inta badan marka laga hadlayo waxyaabaha maamulaaga principalka uu ah ee commission ahaan aan muhiimadda u aragnaa waxaa ka mid ah inay hawluhu sida loogu talagalay u qabsoomaan suuragelinta hawluhu inay qabsoomaanna waxa hormoodka ah shaqaalaha maamulintooduna iyo dallacsiintooda iyo darajo bedelkooga iyo ciddii anshaxa ku gurtaba in anshax mariyo kii wanaagsanaadana la abaal mariyaa waa mid ka mid ah tiirarka shaqadu ay ku qurux banaanayso. Qarankeennu wuu korayaa, maalinba qabyaynu buuxinaynaa. Runtii waxaan xusuustaa in dhowr sano ka hor aanay jiri jirin in shaqaalaha la abaal mariyo. Fikiradii, dadaaladii aan xilka badan iska saarnay ka mid ahayd in shaqaaluhu helaan sida ay anshaxmarin u helayaan iyo abaalmarinna u helaan. Hay-adda shaqaaluhu iyadoo markaa mandate-kaana u xil saaran si fiican bay uga soo baxday. Wasaaradihii iyo hay-adihiina hawsha way la qaateen, waana taaynu caawa u fadhino in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sanadkii labaad fuliso oo shaqaalihii ay abaalmariso. Runtii wasaarado kalena way sameeyeen. Waxaa iminka wada xaajeedku u socdaa si markaynu qabyada aynu u buuxino shaqaalihii la abaal mariyey in haddana tartanku uu sii socdo si shaqadu u wanaagsanaato oo abaalmarintii shaqaalaha ee wasaarad iyo hay-ad ku dhex koobnaanaysay national laga dhigo oo sida ay rikoorkooga performance rikoorkooga inta la rikoor gareeyo siday dadkii la abaal mariyey u sii kala mudnaayeen qof la ogaado dabeenna national in loo bixiyo. Sidoo kale qofka inta jeer uu ku guuleystay ee rikoorkaa galayna uu u noqdo qof sumad iyo calaamad iyo tusaale fiican noqda. Marka inaad intiina la abaal mariyeyna sii dadaashaan, inta aan la abaal marinna inaad dadaalka sii libi laabtaan. Cid kastoo maanta la abaal mariyey hawshuu qabtay lagu abaal mariyey waxaa kala shaqaysay cid kaloo walaashiyaa. Marka inaad idinkuna markuu hayalkaa ka dadaashaan. Intaa markaan ka yimaado dhowr yaroo qodob oo tala soo jeedinaa ayaan raacin doonaa. Haddaan u horeeyo shaqaalaha horumarinta wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo guud ahaan xirfadlayaasha caafimaadku waxay hayaan shaqo baaxad leh oo culayskeeda leh oo nafta bini'aadamka oo waxa ugu qaalisan ilaahay agtiisa inay caafimaadkeedii ka shaqeeyaan. Marka wasaaradda shaqaale ahaan waxaan ku boorinayaa inaad akhlaaqdiina xoojisaan, waayo akhlaaqdu waa furaha noloshooda. Qodobka labaad wuxuu weeyaa dunidu way koraysaa, marka maadaamay korayso casri loo socdo tiknoolojiyadu badanayso inaad aqoontiina diin iyo maadiba xoojisaan. Qodobka saddexaad wuxuu weeyaa dadka shaqaalihii markay meel isugu yimaadaan intaa waxba ka dhex dhacaya, laakiin aad isku xinaanta dadiina xoojisaan oo aad isku calool furnaataan isna cafisaan. Qodobka afraad wuxuu weeyaa maadaama hawlo xasaasiya ka wada shaqaynaysaan xog badan idin soo marayso, qof kasta oo caafimaadka la shaqeeya inuu ka sir xafid badnaado qofka kale. Marka inaad sir xafidaadda ku dadaashaan, ama shaqada wasaaradda day to daygaaba ha noqoto ama ta cisbitaalada ha noqoto, waayo qof kastaa sirta inuu xafido oo hawlaha aad ka muhiimtaa. Qodobka shanaad ee soo jeedinta shaqaalaha kaga baxaya waxa weeyaan waxaad la kulmaysaan dad kala duwan, duruufo kala duwan qaba. Marka inaad eeray cid kastoo aad u adeegaysaan kula dhaqantaan naxariis iyo muxuu ahaayey soo dhoweyn iyo dabacsanaan inaad kula dhaqantaan. Waa culaysku idinku badan yahay oo qofka shaqaynaya caafimaad ka shaqaynaya shifiyada kala duwan gelaya iyo ka wasaaradda hawl ku soo noqonayaba culaysku uu badan yahay. Laakiin haddana mar walba profeshonka aad ku shaqaynaysaa inuu ku faro inaad dabacsanaanta iyo naxariista hormood u noqotid. Intaas waxaan ku dhaafayaa shaqaalaha wasaaradda horumarin caafimaad ahaan hawlaha ay sugayaan way ballaadhan yihiin. Qaranka hadduulaad u tihiin dhaqaalaha iyo resourcesku haysana waynu garanaynaa. Haddana qaranka marba qabya lagu darayay oo qabya la dhamaystiray waxba lagu kordhinayay. Marka qodobka maamuldaadejinta inaad samayseen ood ku dhiirateen waan idinku bogaadinayaa, waayo maamuldaadejintu waa waxyaabaha halbowlaha u ah shaqa socodka. Marka dhowr qodob oo kulma idiin soo jeedinayaa inaad ku dadaashaan sidii aynu u heli lahayn xarumaha caafimaadku inay isku wada xirmaan oo national health management system-keenna aynu xoojino, in aynu helno xeerarkii
ممنوعه دوينه دوينه لغه ممنوعه كو دلكينا لغه ممنوعه انو اكتس كسميسنو او هير ناشونال اكت